madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa kulan degdeg ah waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada kulankaasi oo lagu arinsanayay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka halkii ugu sareysay ka gaaray suuqyada wax kala iibsiga ee gudaha Soomaaliland kulankaasi oo warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu sheegay wasiirku inay go'aanno adag oo wax ka qabanaya sixir bararka iyo waliba sarifka lacagaha ay ka xukuumadaha qaateen go'aannadaasi ayaa waxa ka mid ahaa in la xadido isticmaalka lacagaha elektroniga ee saadka iyo waliba e-dahab iyo in wax kasta lagu iibiyo lacagta shilinka Soomaaliland waa kan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka warbixinaya go'aannadani ka xukuumadaha ay qaateen jamhuuriyadda Soomaaliland u yeeray shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan waxaana nuxurka iyo ujeedada ugu weyni waxay ahayd in goluhu uu falanqeyn iyo dood xoog ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Soomaaliland waxaa naga go'an in lacagta Soomaaliland ay dalkan ka shaqeyso in ay qiimo yeelato si adag baan u difaacaynaa in aan lacagta shilinka Soomaaliland la qiimo tari karin si adag baan uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar waan uga hortegaynaa anagu arrimaha ka tirjubaynaa waxaanu maanta falanqeyn iyo dood dheer oo adag oo goluhu yeeshay si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qaraad oo saameyn ku leh muwaadiniinta Soomaaliland oo saameyn ku leh dowladda iyo xukuumadda oo saameyn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarifada sarifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic money-ga go'aamo dhammaantoodba saameyn kule baan qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah waxa waajib ah lacagta Soomaaliland shilinka Soomaaliland muwaadin waliba inuu isticmaalo waa dembi qaran in lacagta wax lagu iibin waayo laguna iibsan waayo lana isticmaali waayo wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ciidamada qaranka madaxda muwaadiniinta kuwa guryaha kireeya kuwa iskuullada leh kuwa meher dhammaantood waxa waajibka lacagta in la socodsiiyo oo niyada la geliyo la aamino lacagta qaranka cumlada qaranka waxa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aamo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado waxa sidoo kale daraasad rasmi ah dawladdu ku samaysay oo hay'adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic money-gu inay saameyn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Soomaaliland iyo isticmaal la'aantiisa iyadoo taa laga duulayo maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaaray xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha saadka iyo e-dahabka waxaa la wixii ka yar saddex raqam wixii saddex raqam ka yar three digit number boqol wixii ka yar boqol dollar wixii ka yar laguma diri karo waqti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee saadka iyo dahabka Telesom iyo Dahabshiil Group waxaa mamnuuc noqon doona in la diro lacagta wax lagu kala iibsado qof loo xawilo telefoon lagu shubto dhammaan mamnuuc bay noqon doonaa go'aan hore oo la fuliyo bangiga Soomaaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta systemka laga saarayo dabagalkiisana isaga u xil saaran sarifleyaasha waxa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka aan lagu sarifi karin boqolka doolar wax toddoba kun halka doolar ka badan oo u dhigma boqolkii doolar toddoba boqol oo kun oo doolar arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin laaanu tallaabooyinkan u fulino waqtiyo saacadaa ku fulino isbeddel weyna suuqyada ka arki doontaa saacadaha soo go'aannadani ay xukuumaddu qaadatay ayaa inta ugu badan waxa fulin doona baanka dhexe ee Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daareq Kalsan TV Hargeysa